بسم الله السلام الله عليكم أرضي ميل والبي اسن روكتان شانتاق عرض الدنيا دا بلد إباديها كردو وادا بوغ نيو كنسبتيغ براكتيس ان بروغريس عشاركي لباتن إسييدت يونيت كلمات كاسو عيوان شاي أسعي نو باركين حاسوس غار إيه بوغ مو أف سومالي كماس كفاسرن ماي إم حاتر لماد اللح جدود أفك سومالي انكوين هو باد انباهان تا او أدا دانايا سولي باني كلاري ريكورتيه email ka address jay usay adam jeetin ama adam jeetin increase@hotmail.com madi un farinta helna ee dalabkan waliba unun ka dadaali doonaa sidoo in ka dhaqsiya badan si beeslan intii ka dirsin arday barnaamij kun rabbul izzak sako waliba macnihi galan wiinka jay sidee baahda maalmeenta nabad iyo walbarashada jeel isla markaasna waliba ethesin ka dirsi u haye maalinka ta hortin fadhiyo isan arag u haytan ka faa'iideysasho fayla no parking Jasper White is one of those rare people who believe is an ancient month he has just bought a new house in the city but ever since he moved in he has had trouble with motorists When he returns home at night, he always finds that someone has parked a car outside his gate. Because of this, he has not been able to get his own car into his garage ever once. Jasper has put up no parking signs outside his gate, but these have not had any effect. Now, He has put an ugly stone head over the gate. It's one of the ugliest faces I have ever seen. I asked him what it was, and he told me that it was Medusa the Gorgon. Jasper hopes that she will turn motorists to stone, but none of them has been turned to stone yet. Are they? casharku una geega gaadaan wali ba ka dhisinya perfect present perfect tennis tennis ka todobaad afka ingiriiska oo covertis iyo eto blue perfect ya ka dhisinya no parking wali buha baabur mal dhikada karo mamnuuca ku eeyo anti baabur la dhikada no parking macnaasha saasu wali balaleya markan casharka waliba ka bilaawday Jasper lang magashayu Jasper White lang ka leerow Jasper White is waliba one of waliba ayaa koo ku mid ah ama koo ka mid ah Jasper White is one of Jasper White waliba ka mid ayaa those hang ama hanas ya ka mid ayaa those hob sigoone leen fasir waliba nagadaase haana sanagadaas hangna visu of ingiriiska administrative pronoun ka laakiin hadalka fasiraadis madamado meelun ha gala korto oo haana la era koro Jasper White lan ka leero Jasper White is waliba ayaa white edangu laakiin hata edang ma e magu may weli waliba white ka bilaawdo hay qoraal shay capital letter xaraf weyn ka bilaawdo hay haraf weyn qoraalka bilaawdo namadi gudagala proper noun nahwo liin ka sawe nagade ama maga gaaska ee nahwo ga leeraw Jasper White lan ka leeraw Jasper White is waliba ayaa one of ko kumid ew those hanas rir oo dif difke eh ama qaliilke eh people macni dadka waliba kumid ayaa dadka oo dif difke eh ama dadka yar ama dadka dhaliilka eh who hanaso believes rumaysan in ancient months ha guraafadki hore months wali balereey guraafada lere ha wal banka dhisnayn oo sal iraad in lahayn oo been winati eh guraafadkas ani in ka sheegtay haatay markan Jasper White lan ka leeraw is one of ko kumid ee wala kaari those are rare people waliba kamid ee dadka dhif dhifta eh who hanaso believes
rumaysan in ancient months guraafadkii hore rumaysan iyo ku mid ay he us has just hata built gadadi a new house guru usuban ama min usuban gadadi in waliba guru usub ka gadaday the city beledka bonito magaalada iyo guru usuban ka gadadi but lakin warlankun lang guraafad aaminsan ahay oo dadka macnihi hata wal guraafad aaminsan yaryin macnihi lankan waliba kamid haya la keere dadka yar ama tirada yar oo haneo hanas macnihi adaris malin li jeed dadka tirada yar oo macnihi aaminsan dadka aaminsan guraafadka oo tirada yar ee kamid haya si kastaba haato hata waliba gadaday guru cusubanka gadaday la keere beledka waliba lana Jasper White lanka leero Jasper White is one of ko kumid ee u those rare people waliba kamid ayaa dadka dhifka ah who hana so believes rumaysan in ancient months guraafadkii hore he has just bought hadda gadadi la keri a new house guru usuban hata gadadi in the city beledka guru usuban hata ka gadadi but lakin ever since sikasto he us moved an dagaagi in ka dagaagi gurugas macni sikasto guru shay in ka guriyu gurugi gadadi in guri sikasto in ka guri guru shay he us has had wali bagabay sikasto us in ka guri min shay o min shay in dagi ama guru shay in dagi he has had trouble wali bagabay dip with wali bag dip ka gabay motoristis baabureyda dip ka gabay alkaari lankan sikasto guru shay us in ka guri usuban oo us hata gadadi wali bag dip ka gabay baabureyda dip ka gabay alkaari ever since sikasto he moved in sikasto us in guri gurushay ama anka guri gurushay he has had trouble wali bad dib ka qabay with motorists baburayda motor baburku motorku motorist babur tiya nagadaynga motoredi motoristi wali bo lanka ka shagadal macni baburay nagade motoristisna baburayti jamaa u markaas ever since sikasto he moved in sikasto min shay ama gurushay inka guri he has had trouble with wali bad dib ka qabay motoristis baburayda iyo dib ka qabay la keri when maddi he us lankaasayo returns hanagada home idis maddi us ka nagada at night haminki maddi us haminki idis ka nagada he us always markasta find is wali ba araga jaray ama hele jaray wali ba araga jaray that iyado someone iyadoo qof has parked dhikadi a car baabur dhikadi outside binaanka his gate ganjeelshay macnihii mar walba us idisa ka nagada ilaan maddi aad idlati idda ku bahaas gee hagaraabadaas meelaan baa shaqaysadaas maddi us idisa ka nagado la keeri when maddi he returns home us idisa ka nagada maalmo meelun home idlay bataale idis secretary waliba ka eray house waliba leen isticmaalay ingiriiska ido ama guriya beledka kiyalan home no waliba ha house ak horjede idda adalatu meeli adak erafadi my house gurigay adak erafadi marge ad home isticmaalas may min baahan lahansha possessive adjective ama possessive pronoun lamada min baahan I am going home hoba tarane idda tiide in jeede nagadaas may wali home guriga adalatu house na guriya beledka kiyalan oli bataawaya cashar usay ka aragni bugni kan sabtiga haaska duub jumlada hor angal when maddi he us returns home maddi us idaha ka nagada at night haminki maddi us idaha ka nagada lankaasayo he always us markasta finis wali ba araga jaray that iyado someone of has backed iyado of dhikadi a car baabur dhikadi outside binanka his gate ganjeelka shay ambonayto binanka ganjeelka shay iyado lam baabur dhikadi araga jaray la kari mar walba us idisa ka nagada wali ba araga jaray iyado binanka ganjeelka shay lam baabur dhikadi ama iyado lam baabur dhikadi binanka ganjeelka shay
لانكم اسونا بابورا دبعا ولي بلنا مركن because of سببت يلت درتيه because ولي بنغداس ماي ويلي لكن because of سببتاسي درتيه اما سببتاسي دراديه because of this ها سببتاس معني سببتون درتيه مركن this ولي بوتن تن دراديه تن تاسن تك كويتي ولي بك كويتي هات او انتيغ انت يدو الباب ك اما بنانك الباب كشي بابور لدكذاو سبب تاس جرت درتيه he us has not been able to ما اوودو كورنا لكاري ما اوودو كورنا اوودو مين لهاينا to get into us gili his own car بابور كشي اتكينا كجرت his car مال ارنا بابور شي مال ارنا his own car بابور كشي ساسانا كداس معني ولي بوا he has not been able to us اوود مين لهاينا to get his own car انتي us بابور كشي قلدة into his garage garage كشي معني بابور شي انتي اس garage شي قلي اوود بمين لهين طبعا garage كولي بدريما سي مركن انتي اديس كده هيالا ولي بل ليا لنكون ليا because of this سببت تندرتي اما سببت تندرادي هي لنكاسيو جسبر للي او اديس وصبان قددي has not been able to ما اوودو كورنا لكاري ما اوودو كورنا get انتي اسجلي his own car انتو بابور كشي انتي اس قلده his garage garage كشي ever once ها مدونة حتى ever حتى even حتى once مدونة حتى ما اوودو كورنا انت كجلي باب الباب كشي بولي با سوبن بابور كله بابور بابور باكو غون انت مره بابور بابور تون قدر دراي ماي ولي بلي مركن مركي تاس ديدي جوس برلن كله راو هاز بوت اب ولي بتيغي ولي بتاوي 10 كي 20 اي 7 دها كارغني هو بانن غلد ناين ماينه ا ويت نايت اه اولاد ولي بتيغدين بوت اب مركن ولي بلليا جوس برلن كله راو هاز بوت اب ولي بتيغي نو باركينج ساينس no parking signs woli ba no parking me woli ba tegay meelum baabur mamnuuc ku eeto intii la dhika ama meelum baabur intii la dhikada mamnuuc ku eeto hooy alaamad eh iyo dhiki ama tegi inta ka tegi outside maya alaam ee alaam alaamiyalo lankun woli balileya ولي بتيجي على مو على موين تيجي أو إيه no parking signs على موين كلين كساو عن هم على موين كون ميلم بابور كممنوع على موين إيه يتيجي الكاري أنت كتيجي ولي بكتيجي على موين كاس outside بنانك his gate جنجال كشي جنجال كشي بنان شي يكتيجي على مد اللينك سو نو باركينج ساينس على مد الليرو ادونك عانك ات بات لكن ذيس على مد اوغون استيغي او اه ميلون بابور مال دكده كور اه هاف نوت هاد مويلدنا الكاري مويلدنا اني افكت وال ساميو اه اما وال سامين اه مويلدنا معنيه ما تابقلنو تابقل مويلدن مالك دغن Now hata he has put wali badhkay lakari an ugly stone wali badhkay sheet suru doran ambonayto sheet fall hunga dhki ugly wali balleray suru doran ama fall hunga lere stone may ay sheetu wali balleleya markan markii taas walaagase calaamadoogi hor us dhki taaba galo waayeen now hata he has put wali badhkay an ugly stone wali badhkay la kari sheet suru doran yadki sheetagaas may ay heat madu macnihi madah madah
شيد ايه سورو دورن يا دكي ماذا شيد ايه ما ايه معانيه شيد لقوري او ماذا لكوالي والقوري ماذا لكوالي ما صبرحان يا دكي وليبا لكاري now حتى he has put وليبا لكي an ugly stone hit ها وليبا لكي ماذا شيد ايه سورو دورن يا وليبا over إلين ديكي أما كور ديكي the gate كنجال شي معاني كنجال شي كيبت إلين إيه يا مادة شيد إيه أو سور دورن يا إلين كنجال كشي معاني شيدكي مادة هاي إلين ساري إت شيدكاس ماركن أو مادة معاني مادة كاس أو شيدكا كسوبسن أو سور دورن إت كاس يو إس وليب وا One of Kokumit Ew, the ugliest faces, Wujiagi in Kosuro Doranai, I have ever seen, and Ebet K. Baraga, Kokumit Ew. Ebet K. Wujiagi in Falhumai, and Nololay am Ebet K. Arago Hayer, Shidegase, Lancaseo, Ganjelje Korsuri. I an asked Warsadi him, Usu Warsadi. شيدك مأده لانكي شيدك لانك جروج الله هاي أو شيدك عشان تياك عادي كان جل شيء إلين سوري يا ورسدي أهري I and asked him ورسدي أن أس what ولي it شيدك عش was high ولي شيدك عش ولي هاي يا ورسدي أهري شيدك عش ولي أس هاي ورسدي and he told me ولي بنا إن شعري that إني It she the gas was high Medusa the Gorgon. Walla link us out Medusa the Gorgon. Until she the gas say hi. Ye in shaggy. Walkura father, you am in Saint Markin. Jasper Lankale Rao Hobbies Waliber Jaye that in me she do Markun Sakoiti. She'd be Meliale. Waliba Koite. شيدغن لغوري او مدغ سورو دورن هاي شيدغن شيد ولي بهاي هين بلا مي ولين امين سي انتي وال قوبدا كورت ددك حتى حرمه معنيه شردغه كغلو هاتاي لان ديمدي يا شردغه كغلايان سوماليدا برياغون حتى كورونت لكن وقتي هور وابو بابور انتل لسكهابي تا تا بابور تل ارجري اس ششنت انتي لكورا يق ابورو لان بغول سن لما بغول سن كور نمدي يا مغيل بلان عورديو يادو ما اركيس اس دح جران بابور سفر لغلو ول هديك ريو سياره لين جيد للي يادو دنبغ كويو بدنت تي يادي هاتو معنيه حرنكي هاتو ليو حرنكي لانكي معنيه لكساي لقوردي ساسك قاد لان كل لان فايل هذا يوسي لكن معنيه لان ولين آمين سناي مغالي بلان ولي فضل لقرده ريد معنيه شيد لكوالي ميل لدكي ساس هاتي سكو قفتون قف ولين آمين سناي هايتي ومعنيه لبركي سيدي جاري اما دادك لكو أبسي جاري هاو بهاد قدوب كوي يه معنيه انتي دفاعس ماركن قفك كان بلاميت اه ما صبرش يشيدغون امدغا اه لكوالي يانا لينك ما قدري لانكون سدوس امين سنيه جاسبر لانكل راو هوبس ولي برجيهي ذات اني شي بلا ميتاس يو او شيدغا مدغا لكوالي معبدو مركن ولتان امبدل دونت موتريستس بابريده انت امبدل دونت تو ستون شي بابريد بنت شيت كويلا دونت شيت سرون هاتي كويلا دونت يا معنيه اس رجيه لري لكن بات لكن نان اوف ذم كونو كوميد اه ومعني بابريد كونو كوميد اه هاز بين تانيت تو من بدلنا stone ambo na ito mal an bedelna baburoid ko kumid an has been
turned to stone yet. Babroitiko kumid and a sheet managan. Kasi Markun Shaka ajibla, Lankun Kura father Rumaisanai Guri Gadadi Guri Gahob Usagadadi and Guri Karash Kijay or Edis Datis Kayala, Mawodu Koranti, Babur Shay is Hamin Kona Galada, Dadab Mani Baburea, Babur El Babshay de Kadajarti, Alamuing at the Urmelum Babur Mamnu Aku Eye, Maldekako, a Brivadu Kasu, Walku Eloi, the Jalak Malansin, Markas Kabadishe, a sheet Dabdorang, Obilame, Labrakaiso, Masabarshe, Lakakori, Ya El Babkashe Elen Suri. Wali bana aaminsanya anti shiidagaasay oo bilaabay taasay macnaheedu lingniyoodo anti iyo in bedel doonta ama anti shiidagaas in bedel doona baabureytaas oo baaburta dhigado ilbaabka Sri Lankan shiid anti ku weelo doonta laakin koo kumid ana shiid managa nalay kanagoy markan maalin aadamno no parking baabur mal dhiga kara. Jasper White Lankelero is one of Oliver commit a yeah. Those rare people who that cut the fte han say of belief rumaising an ancient mantis Urafatki Hora. He has just bought at Oliver Gadade a new house Guru Usubanka Gadade in the city Beletke. But lacking ever since Sikasto he moved in Usuguruga Gurusha in Kaguri, he has had trouble with Oliver Dipkagabe motoristis Baburada Dipkagabe. When Madi Lankasio he returns home it this hakanagada at night haminki Madi is it this hakanagadu. He always finds Markasta Waliba Aragajare that someone Iadokov has backed a car Iadokov Babur Dikadi outside his gate Binanka Ganjelkashe. Because of this Sawabtun Daradie he has not been able to Sawod mean weld the corner Mawodna get his own car into his garage and Tik Garage Kashe. Until Babur Kushay Garashay Galada, even one is Hatta Madonna. Jasper Lankel Ero has put up Waliba Dikay no parking signs ala Madol Ero, Melum Babur Maldika Koroi, Yadiki outside, and Alamuinka's Tegi, Waliba Alamuinka say Kategi, Binank his gate Ganjel Kashay. But lacking, these have not had any effect. Mani Alamuinkum will Samang M. Weldon. Matabagalno. Now Hatter, he has put Walibadike an ugly stone head sheet mother a mother sheet of all hung Yadiki over his gate Ganjalkashi Iling Yadiki. It's one of the ugliest faces Walibuahanko commit ew Wijiagi in Kufalhomai I have ever seen an Ebetke Araga. I asked him on a worsity what it was Wali Shidaga say Hi Afwan and he told me Walibana in Shagai. That it was Medusa the Gorgon and Shidega say oh hi Medusa the Gorgon of Calero Jasper of Tung Bilamate Hobbis Waliba Rajaye that she will turn motoristis to stone and Baburade and Bedeledont sheet but lacking none of them corno commit a Baburati has been turned to stone yet sheet mal and Bedel Elihata are they Waliba Kadisina Ashakum present perfect tennis lacking. Hosaka Aragadon, Ho Ale Rob. Waliban Gudubane comprehension and praises. Fahangabang. Answer Kajawab Alakari. This question is to Alagun Kajawab in not more than Walankabadana in 65 words. Leading Ishan Ere Walankabadana in Kajawab Alakari. What does my Jasper Lankel Ero White? Jasper White Lankel Ero my belief in Rumaysenya. Waliba lana, Jasper White Lankel Ero, belief is Waliba Rumaysenya, an ancient month. Qurafatki hora Rumaysenya Lankas. Jawabti okoban, Jasper White belief is an ancient month. Lambarlama, where ante do motoristis baburida always markasta back dikadayan? Their car is baburtio markasta ante dikadayan. Has he put up usutegi? No parking signs, alamodol ero, no parking signs, and bonito babur melung mamnu aku e alamoda dikay. Tegi or not imzona ito mitegin. Have they you paid Bienna any attention while tahadere? Mani dereng while dereng e Bienna to them alamuinkas while dereng e Siena or not imbona ito misini. So ye but yella fada jawabt intin in skiru oli balena.
motoristis baabureyda always mar kasta park waliba baaburto dhikada park waliba dhikadaayna their cars baaburtiyo outside bananka of Jasper's White House Jasper White's House guruga Jasper White bananka shee dhikadaayn ambona ito waliba rekorte motoristis baabureyda always mar kasta park their cars baaburtiyo waliba dhikadaayna inta dhikadaayn outside bananka Jasper White's Gate ganjeelka bananka ganjeelka Jasper White iyo dhikadaayn la keri Jasper White ganjeel shay bananka shay dhikadaayn maylan hatan jawaabti oo kooban wali balana Jasper motoristis baabureyda always markasta park wali ba dhikadaayn their cars baaburtiyo wali ba baaburtiyo dhikadaayn outside bananka Jasper White's gate ganjalka Jasper White bananka shay so sidaas dartii he put up wali ba teegay no parking signs alaamado no parking signs iyo teegi but lacking they did not pay at any attention to them wal tahaddar emasina number 7 what has he put over his gate now ganjalka ele ganjalka shay ele may suri lankas He put waliba suray an ugly stone hat. Mother sheet ku suubsana fo suru doranga dhikee la keri. Okay, number 4. Whose head is that? Shidaga say. Macni ay madashay ay kaasi. It was Medusa the Gorgon. Saasalata. Medusa the Gorgon yahay. What does he usumay mark way want my father us? What does my father he us what does he want us my father har medusa das bilamayte eh oo shiidaga la kasuubi may to do until an suubi the make father has he done ye suubi day so yet or not wala uska faday an suubi day wili imbonayto min suubina bat yali imbahany wali balana he us wants her ye wali ba ka faday he wanted her iyo waliba usa ka fadaayay motoristis baabureyda to turn to stone anti baabureyda an bedel sheet but lacking none of them ko iyo kumid ana has been turned to stone yet ko kumid ana baabur macni sheet managan composition waliba la eray curinta la eray wali la alif maylilay Rewrite gadaalan qoro la keri these sentences jumlado ugu gadaalan qoro using adigo isticmaalasa the correct verb is qaabka saxda ah and the adjoining word is erayo walin iskiiraw my wife has kakay ama habartay drive is eran mise ladies hogamiyas drive eran my wife is has kay drive is waliba wadaase a car baabura wadaas she has driven with the mise ridden ama korti She has driven Uliba with the car Babura with the jerti for many years sinial badan. And Irane is a but lacking she says ye Uliba erase that women drivers inti bilant drawalade eh do not deserve. Irane is are not worth. Do not deserve an air corn are not worth an air corn maani do not deserve anti an mudu nine ambonayto are not worth anti an ito qiimo an ka lahayn their bad reputation sum abdiyo xun oo maani wadaw ka eh yet hata on the road jitka she often iyo badana yet willy on the road jitka she often iyo badana criticizes ambarayas ama dhaleecayaas wa mise charges hukumas she iyo criticizes badana criticizes waliba ambaarayaase ama dhaleecayaase other women drivers bilaanta kale oo daraawalada ah letter writing warqada sida liin qoro I am writing an waliba qorahay to someone qofan qorahay who lives in kaaso kanol the same country is la dalki kanol iyo warqadan qorahay la keri okay as I do sida ana soobiyo which of ke kumid at these two heading is lamadun ciwaanka kumid ay would be correct ya sax nagada doon ama sax nagada lahay hadii dalka lan roogo warqadadan qoraas tan bidata ah oo koowad ya sax may weeli
tan midigta ee waliba ka taala England. Englandna dalkiyu arkan dalka oo baad qofka kii la rooga waliba qaadaas ahadkan oo dalkan lahayn key structures furyaalka dhismiyalka ee aragaan key structures waliba leeray furyaalka dhismiyalka leere key structures waliba furyaalka dhismiyalka iyo waleere waliba lana what has happened to maydi maydi lijeeda simple past tense lijeeda simple present perfect lijeeda sidaan hor dhaan sheegayna casharkan waliba ka dhisan yahay present perfect tense tennis ka todobaad afka ingiriiska oo linkaso already ama blue perfect laakiin arday intii aan meelaysay in gudubna geeg waliba qaadanay magmagdi casharka kan afkan soomaaliga mayka waliba ka qaadanay tumang magmagadood oo ad ad muhiim in ka hadalka reegay reegay waliba taray min furung mal gala wuji furung la gale rungu min furung mal galaw laakiin wuji furung yala gale hoobada lankan martiida hoobus wujijay wuji abuuskiin ay gafurjay tuurunya hada min ka furnaanta shaleediya may tare walba ma taraw way markan min furung mal gala wuji furung la galew taas waliba ka turjumaasay arday isdhexgalka bulshada iyo wada dhagamowsho isada iyo in isla nooladaayan ardaygeeg waliba qaadaane magmagda reewneed tan lamad waliba qaadaane lanki hunguruga diidi usuuna kiishee kiin diidi imbonayto lanki hunguruga diidi kiishee ya diidi macnii lanka hoobaad adaga hunguru amas adater walaalow koy wali ilaan usdiidu macnaasha waliba ataa inti kii kishay bir ka saadamkiin diidi doon waliba isleey lankun jid in iska furto ha inin weer kiishayn aantay biriyeytow adina markii ada hunguru amas ay kiin koyne arday magmagda saddexaad oo reegayta mayki ilata waliba lana holling shal roonana roob makooyow macnii markii diinta islaamka la fiiriyey culimada diinta linka hoos galow barashoodii sidii iyo fasiraayeen mufasiriinta weliba layina ilaahay weliba eray inisna naxariisada aniina markaas si naxariisaday macnii hoob lin shal roonana roob makooyow ta macnaasha weliba ataa hoban niska sabarna tusaale ahaan bulshada wada dhagansho sidii in isla nooliyin waliba bulshada dhaganka ka dhow habari harta isqaba la hart macnii lan i haasay in sabaran qasabu dhiba kooye wal macnii isgala kor shaydaanga macnii la hariir lama nafoodu macnii intii nis sabara oo nis tulqaadada saasa reer kale ka dhaga kor macnii hoob liin shal roonana roob mukoyowta ujeedadii saasu hal in sabaroy hal wada dhagamoyo bulshada nooc kasto yata waa ku bilaawdaas habar yarta arday reegay hadalshe kan afraad geeg waliba qaadane bunhoolo waay bedel sheel yaala hoob bunlo waay bedel sheel yaala macnaasha ma yata hoob imaamki masaajidka salaada tujiifadi la waay waqtigii salaadana la rooga hadalankii markaasay gacan yar ahaay ama masaajidka macnii gaadimka haya tujiye waay amboonayto yow hoob madawiinaga la waaye dhimada ama safara dalka kiigeen sheeg obade macnii malan hayarnaadow bunhool la waaye bedel sheeya yaala arday reegay hadalka afraad iyo lata una kaqaadaan geeg weliba yaa burdaday aami baasa daba rooga arantun waliba eedanka maamanka magmaagaday gabro yaryar oo gashaantada linkasow i haan hata macnihii haweenadaayano oo shukaansa baradka ah hooba gabro birsha soomaalida waliba kacaan hayana hooba lan reg ee walsi ma ku qaadada jaran ha dhimadaasoo un baahan taata laakiin hata haddii godoon baa dhow gabarta hataa markii iyo walcaamas hob idilaha kub dhow lang magale ha jukaay ilbaabka
hunguriga inta deedo ka dhawaada jirtay laakiin hata sambuuska ba jidka ka amas araag iyo ko ka horayd mooska jidka ka dhaaf figadaas faniik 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 tetel biyo hayta ba yaaba jaraata dunyada gadoon shootkii dhamaaday markan gabra wali baara jarana hoobada lan rege walan diiba gabarta kala tan aglagale wali balata hooy walaagasay in iska gaadatoy aada la aada burdada ay aami baasa daba roog hoola dadawa aamas oo reg reg walaashay aamas hadhowdi walkoo gooyi doono walka daba roog saasu ujeedadii okay tan lihaad un arday geeka hadal ka reegayto wali ba qaadane mayka bi qabo ibud qabo inis baahanyin marshal maramu megeli bilang inis baahanyin meelb meelanka dhaw ba ka qaadane okay wali ba ka qaadane lanka hoob eeli ambonayto waray ay i hoolaleyti inis baahanyin beeraleyti biileyti inis baahanyin tantadabaad arday waliba qaadane biimaanya broodkama beer muwaraabiyaayan biimaanya broodkama beer muwaraabiyaayan biimaanya iska broodayan layma beer muwaraabiyaayan wali ada barati baaskow tansiyadad qofku wali usa baradi baasya ma ku maarmo kora arag deyata dadka sigaarka dhugow ijaadka amaw macni si kasta in isku reebang miska reebo ka baas jow arday wali baha qaadane magmaagda sagaalad libee dalshay in roogna jabaan sagaari leeye libee ka hoob usa dalshay in roogna libee oo libee e oo boqorka xayawaano cilo ka cobsadaw hoob usa dalshay in roogna sagaarada jabaan sheeleeye tartiiban dareere madamadana wali baa laka magmaagaday magmaagdasay oo lamid ee reegayta magmaagdiya mayka dal ada aan roogna ee libee dalshay in roogna dareer sagaari leeyna walere libee dalshay in roogna dareer sagaari leeye dal dalka an haynana dareenka roog intunba haas galaayan tantumunaad arday inka dambayta geegka magmaagdi reegayta wali buwaa lanki mintaan shay amoodey munja gareeri tan geeg hata dadka mayka ka hadala reewan haysato dadkan litan gobol degaw koonfur galbeed soomaaliya dhib ka haysado lanki mintaan shay amoodey munja gareeri sidii fadaasan aan fasirada markan hoobiisan walgoladaasan kasni waliba la kaeray study baroy la kaeray these sentences jumladoogun baroy carefully si taxadir leh baroy pay close attention ka taxadir la kaeray to the word is erayo in italics of farta jiifta ka jar I have just received hata heliya eri a letter warqada heli from my brother team walaalkay team ka koyti key structure 19 for his mate ka tumi sagaalah karakti I have not seen ana ma aragna team ma aragna since last year January ila iyo macnihi billi janaayadi la hadhaafi ma aragna hagadi buuka I have not seen ana ma aragna until non present perfect tennis a goray tennis ka todobaadu I have not seen team ma aragna since in 1964 ilaa iyo 1904 ma aragna I have not seen ana ma aragna team lan ka leero ma aragna for 3 years muddo 3 sano ah team lan ka leero has been abroad wali bajaray dibida jaray for 3 years muddo 3 sano ah until now ilaa hata he has won wali ba ku guuleysay 5 prizes shan abal marin Until now, Ilaya hata I have been to, ano wali bajaray New York. Magalada New York, Olin Kasaw, aasimada garamada midoob, meelil erao 3 times, sidi jaram, ane, sediyu. I have been to New York, ane New York wali bajaray 3 times so far, maddoondo wayne sidi gorjaray. Have you been to New York, ada New York wali ga setay? Have you seen ada aragday this film kun have you read ada akriday this book on tan dan ee waqtiga wala la shaqeeyo present perfect tense la shaqeeyan arday gorda wal isla gordiya taawiye hope al andidna present perfect tense misin turjumo in badan may wali eed ee dan gordaasan waliba an gudubaane arday exercises iyo an gudubo don exercise ka
waliba haado kore koo dhib badan koo fudud markan taxadar gooni ah hal siyoy way weli exercise ma sahlan laakiin si kasto etaba iskala shaqeeyaan hooba leer walba anku obsetin lambal maahay reegay may weerarkii reegayta may hay reegay waliba ku weerar jartay ngwelwelloy walba kii koyo walaalka ma yare ngwelwelloy walba kii koyo walaalka ma yare maayne un iskaalmaysadaane walba ngwelwelloy hooba leer exercise layliyu waliba lena underline hoosta ka hareega la kaari underline hoosta ka hareega la kaari underline hoosta ka hareeg the verb is ficilo in the passage og ormeeda ka jar hoosta ka hareeg adalay hoosta ka hareegoy tell that hana so tell us that see tell us ninka sheegan what has happened present perfect will be b give see la kare the correct form qaabka saxda of the verb is ficilo in brackets oo goob goob ka jar do not refer to gadal in ka naga toy the passage or meda until you finish inta aad ka dhamaayay the exercise leeliga just provide lan kale raw is one of ko commit of those rare people who that ka dif dif ka oh belief is rumaysing in ancient months qurafat ki hora he just buy mailan melun he has just bought a dagada the new house guru cusubanka ka gaday in the city beledka but lacking ever since kasto he moved in inka guri gurushay he half mailan he has had trouble with waliba dhibka qabay motorist baburayta dhibka qabay when madi he returns home madi usay dah ka nagada at night haminki he always us markasta waliba aragay he always finds mar walba waliba aragay ama helay that someone iyado qof park mailan that someone iyado qof has packed dikadi a car babur outside his gate bananka ganjeelka shay because of this arantun dartiye he not be mailan he has not been able to usma awoodo korna to get his own car into his garage even once intiis babur ka shay madona idis dhaxgalada ma awoodo korna ama garage idhaxgalada just berlan ka leero boot up waliba tegay no parking signs calaamado linka saw no parking signs ya tegi inta ka tegi outside bananka his gate ganjeel ka shay but lacking these not have mylan these calaamadoogun have not had any effect wala saameyn eh ama taabagal eh mweldan now hata he us put mylan he has put wali badhikay an ugly stone head madashit e o suru doran ya over the gate ganjel korsuri it is wali bwa one of the ugliest faces wajialki ko kumid e wajialki inka folhumay I have ever seen an ebitki argisasalet I asked him an warsidi what it was wali shidagaasaya and he told me walibana in sheegay that it was anti shidagaasaya madisa the gorgon of the lero just per hobbies just per waliba rumaysinya that she will turn motorists to stone anti baburate and badala don shit but none of them kono kumid eh tan mailan has turned to stone yet kono kumid eh wali managan shit okay isla gorgon ya taawiye special difficulties wali bal eray waliyaabaha gaaska oo adag iyo le eray special difficulties mail ilay markan wali bal leya who which that and those iyo ka bare who macna shay ma ay kew ama ki which ki oo haywaanka bani aadanka wali in hayn ling isticmaalo relative pronoun that lamidu kaas who all han shi wadat walaashay instead of saying into an erfani the man lanka whom kaaso ambonayto hartaga lamaad be record the man hartaga whom kaaso you met yesterday ada shalay la kulanti lanka shalay ada la kulanti is wali bua an actor atoru ama jilaw meela adka era fadi
we can say waliba erakorne the man lanka you met yesterday shalay adala kulanti is an actor otoru ama jilaw saase erakorto the book buga which kaaso you lent me an imasidi ama amahidi is not very interesting it his min leh inti ad erafadi waliba erakorne ha the book you lent me at an in deepti ama idaymidi ama itabalayti is not very interesting it is a main layer record the flowers fioria ama ubahye that hana so I left and jele best it in kajele are waliba roses handling kaso roses oh gadud gadud ka The flowers inta aan erfan waliba erkorne the flowers fioria I love best and eight angel are roses gadud gadudu ama roses fioria la erow bu maga goone e fioro waldiyo we cannot live unna maktaba korna la kari we cannot live out unna miska dhaafo korna maktaba korna who kelmada la erow which that or whose in this sentence jumlada ugu ma dhaafo korna inta aan isticmaalna erayo hata una sheegni oo eh who which that e who's Jasper White lanka leeraw is one of ko kumid ee of those waliba kumid ayaa hanas rear people dadka dhifka ah who hanaso belief is rumaysing in ancient months quraafad kor this is the hotel kan hotel q which hotel ka so was built let the sea last year sanadki la dhaafi this is the iceland tan jasiiradu that jasiiradaso was bought by usagadadi a millionaire lang maal gabeen e o millionaire e the pilot duliaga whose plane kaaso dayuradis iska fiiri he who kaasu laakin whose lahaanshi ka jarta kaaso dayuradis landed kadegti in a field beer kadegti was not hurt ma dhaawacan walba ma deerin exercise layliyu markan sabalaay gilgiliya la kaari who which that or whose gilgili only waliba gilgiliyaasi oo bes eh were necessary meeli linka kumarman am meeli linka kumarman dadka mayke naftiyo dhir fakaran hoob aad amado ku leeyada isticmaal hoob aad amado ka la isticmaal dhir fakaran laakiin mayke lahjadis toolayo walba ay liin shalka gaadnay buur imoolmat xudur i gurbaan i ufuro kismaay i marka shalambood i buulo mareer inti eele biyo sarti soobi i buulo elay gadugnagoy kuulow i sigli i dolandool habar i baardheer wubaganaan i badhaadh jamaam i kulbiyow inti libooyo soomaali i kenya tangandhaxayt dambal i dhongo dhiil i saydheelow labaatan jirow i kobagooda boonkay i baydhowo garboodii abooshorow antunba iska hallahjad layo aylin shal gaadnay olibalena the only games ciyaaro shaleediyo ma isticmaalaan who which that ama who's The only game is ciyaaro bas eh that I play oo ana dheelow are football and tennis bononiga luto i tennisku bugley lambar lama he is usuwali buwa the only student ardayga shaleedisu meeli ka korayta kanagadaana afwan lambar ko waliba geliyane meeles the only game is ciyaaro bas eh
which Hanaso I play and Delo are football and tennis. He is Usolibwa, the only student Ardegish Amakitab Logish ladies O that Caso understands Famo English well, English file and Famo. Number 7. He is a writer Usulangora O Walgoro. Whose books Caso book this are seldom read. Whose books Caso book this are seldom dif read. Caso book this defelling acreo. Seldom irreed is commido. This is Kanwalibua the hotel ku at Kang hotel ku. Which hotel kaso we are staying on Rogan on Rogo Hain? Is this the money Tambesadia that you lost? Taso ad Skadumidi Sasalan. That's the horse Kasi Ferisku Maiglian Miles. That's the horse Kasi Ferisku that Kaso won the race Tartanka Gule City. Am hulu kaka gulaysidi. He is usualiba aya the sort noo of person. Ha no nu num erayang mike. Numo kofedu numo kofedu haye. That everybody Mishay Oak of Custer admires and Riago or let the old jailado Markang Arde Ho Nomado the Cormorani Ho Butler Olibalena have one. No parking. Jasper White is one of those rare people who believes in ancient myths. He has just bought a new house in the city, but ever since he moved in, he has had trouble with motorists. When he returns home at night, he always finds that someone has parked a car outside his gate. Because of this, he has not been able to get his own car into his garage even once. Jasper has put up no parking signs outside his gate, but these have not had any effect. Now, he has put an ugly stone head over the gate. It's one of the ugliest faces I have ever seen. I asked him what it was, and he told me that it was Medusa the Gorgon. Jasper hopes that she will turn motorists to stone, but none of them has been turned to stone yet. Ardada qiimo igaayal haw, shanta qaaradood meelul bisin rogdan, ho bisin imbahantin, bugun practice and progress, inti isin ingriis kakabaratan, meelul bisin rogdan wali ban hani kalahari rikortana, email ka adderesh jayusayi, Adam, space increase at hotmail.com wali bana barnaamij kun rabbul izza kasako hasin diyaariyay baahda maalmiinta nabad iyo walbarashada jeel wali bana ethe hasin ka gudbiyay maalanka hadda isin ethe dheego haytan maalan aadan ingiriis ama maalan aadan ingiriis kaaso usulinka baraday hormariyo ku looqdo qaas ahaan tan afki ayo ama afki aw Arday Bugung Sibes Lang Air Bilet Ibadi Melul Bis in Roktang Hasin Kadir Sian Hob is in Bahating Email Kun Hata Sing Hosn Yan Anink Anikalari Rasang Unun Waliba Balangadan Yugo Sidi Kicharang I Melul Black Helakor Anti Hasin Fududain Adago Ida Rokt Tukanka Dahrokt Safarka Jart Holagil Jart Dayuro Sarant Baburka Wudet Safar Etta Amb Hain Sikasta Etta asharka mukobaq ida ka dhikanti email ka shaboy computer ka shaboy cd ga raadin isticmaal
ama moobeelka shaboy si kasta adduunka horumaryada in isticmaalo karto. Tangna waliba aan suubinay si liin horumariyay ardada. Intii unaan la dhimanna walaa ilaahayna bari may weeli beri kasaa dambahooba unaan dhimanno ilaahayna warsade halki haraf uusana bari. Sidaas dartiye tang macnaasha waliba taanti haasidnin iska nagana. Inkastoo dadka aqoonta leh haan aqoonta leh in badanyin aniba ka mid ahaa macnihii mal difaaco gardaro dadka malka difaaco aan aha aragay. Intii dadka aqoonta leh badanaa aqoontiyo iyo beesa ka waaldhidaayan ama ardada in badan haayeen ama xaasidaayan. Laakiin maalinta qiyaamu wal isfursado doona lankasta wali ilaahay adduunyada usa ka bari intii usa dad in faa'ideeyay iyo intii kale dar ilaahay. Markuu arday walbeeseena ma ah taas ka bishaaraysada waana ka dhiifada walibana naftay in naftin aan dardaaramay rabba ku obsiinta may weeli dhammaanteen walib ku wada jarnay safka dheer oo geerida. Addoommada ilaahay baa inna geel walibana ilaahay hortiseeda doonne unago dhammaanteen dharaamagna waana nanisdayaana xisaabanana sugaas. Walibana siinka la dardaaramay kow naftay in dardaaramay adina kiin dardaarmay walaalka muslimka ahow labi dhadig wali fadaas haw da' kas jar camalka ilaahay dartisan gobay may weeli kanoodan ama falaas daraadis ilaahay arag ohay saheedana badsay safarka eedan dheeriya kalka xamuulkana iska yaraay kalkalaaga la koro doona ku eed inka kanga casharkun casharka higa wali inti ku horeyd hooban ana shalgaada walaan adduunye leeya shal dhimado korne nafta weli in isdhiibima mal isiinee hoobo ka hor una nashal qaada ballanteen arday waliba etaa kulankan kulan shay wali ka horreeya hoobo una shal dhiman intii una ka kulannan xawdkiin nabo maxamed calayhi salaatu wasalaam use ha ka dhawaayay ummatis mu'miniinta ah waana koobateedii eedii eedka aan birbiraayeen usa galantiska ka waraabiyaay xawdkii biyooshay malabka kumayaayeen meellaseeniin ballan eh imeel inka sarayto ilaahay la warsado oo eh jannatul firdowsal aclaa ilaahayna meelanay kulmi ballanteen walibuwa jannatul firdowsa.